bilihii ugu dambeeyay guud ahaan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya oo ay ka mid yihiin xariyaha qaxooti gredaab waxa ka taagan sixir barar baahsan oo si weyn u saameeyay nolosha dadka gobolka sixir bararka ayaa si gaar ah u saameeyay wadayaasha gaadiidka ku dhaqan xariyaha dhadaab oo sheegay in qiimaha shidaalka laga siiyo uu saddex jibaar kor u kacay taasi oo si taban u saameeyay shaqadooda maalinlaha ah qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka oo aan kula kulanay xarada qaxootiga xaga dheer ayaa warbaahinta shabeelle ugu warbixinaya sida uu arrinkan u saameeyay daab baan joogaa shidaalka aad iyo aad buu noogu kacay hadda waxaan taaganahay inaan baabuurta iska dhigno qofkii nafarkii waxaa lagu qaadaa afar boqol afartaa boqol markaa tiraadid shan boqol inaad ka dhigta aad damacdo oo aad u sheegto in shidaalka uu qaaliyoobay waxay ku leeyihiin ana waxa waxba nagama gelin haddaa intaasi ka yar nagu qaadayso nagu qaad haddii kaleetana gaariga waa ka degaynaa hadda waxaan taaganahay inaan baabuurta dhigno inaan idin sheego gaarleyda xagar dheer waxaa hadda dhib nagu noqday shidaalkii aniga ku shaqayn jirnay maadaama shidaalka hadda markii hore uu ahaa shan boqol haddana waxaa noqday kun iyo laba boqol ilaa kun iyo boqol saasaa joogaa anigana tabarteena ma aha taas aniga haddi gaariga waxaa u dhigay shidaalka qaalinimadiisa aawdiisa shidaalka oo gaariga meel ugu soo dhaafay magacayga anigoo yahay afey waxaan ku bilaabayaa shidaalkii wuxuu nagu noqday zaa-id miciishadda nagu xumaatay ilaahay kuma darnaatay hadda gawaaridii waxaan taaganahay heerbak inaan dhigno oo gawaaridi aan ku shaqaysan weyno gawaaridii waa wadataa nin dhan gaari wata suuxi soo kacay shidaalkii oo lagu leeyahay kun iyo boqol kushubun shidaalka markaa ku shubta gaariga wax ka soo laabanaya oo ilaahay oon taba yaraatee ma jirto marka waxaad noo sawirtaa qiimaha u dhexeeya oo markii hore aad ku iibsan jirteen iyo qiimaha hadda aad ku iibsataan qiimihii hore aan ku iibsan jirnay qiimaha hadda aan ku iibsanayno qiima zaa-id aad iyo aad u kala weyn waaye marka hore waxaan ku iibsan jirnay qiimo todoba boqol mar shan boqol iyo konton mar siddeed boqol mar sagaal boqol sagaalka boqol isagu yahaan ku qanacsaneen haddii waxaa lagu daray kun iyo boqolaa laga dhigay saddex boqolaa la kor saaro oo deg deg ah marka waa yaabana ilaahay noo maqan dhammaan waxaan salaamayaa TV-ga iyo suxufiinta halkaa noogu imaadeena soo booqatay intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo sixirbararka xerada ka jiro sixirbararkan waa sixirbarar aad u kordhay wuxuuna ka jiraa saan dareemaya Kenya afarteeda qilbo laakiin annaga haddii aan nahay xerada xaga dheer ama qaxootiga aan joogno wuu nooga sii daran yahay laba qaybood ayuu nooga imaan jiray midna wuxuu ka imaan jiray dhankan Soomaaliya midna wuxuu ka imaan jiray dhanka gudaha Kenya kii Soomaaliya ka imaan jiray waa horaaba noogu dambeysay kii hadda inta ka imaan jirayna wuxuu marayaa 5 litrki wuxuu marayaa kun iyo laba boqol oo shilin uu marayaa waad garan kartaa waa laba boqol 1 litre waa laba boqol iyo wax ka sarreeyuu noqonayaa marka waad garan kartaa sixirbararka intuu marayo wax dhaqaaqi kara ma lahan gaari la raaci kara ma jiro dadkiina waa dad iska qaxooti ah oo iska refugee ah xaaladoodana waxay maraysaa inaynan lacagba aysan awoodin qofkii aad tiraada dhagaxley baan ku geynayaa oo kaleeto afar boqol oo shilinaa laga dhigay meeshii waagi hore uu ka yahan jiray laba boqol qofkii wuxuu leeyahay aniga qaxooti baan mana awoodo qaxootiga dhexdiisa dadka ka shaqaynaya oo tagaasilayda oo qaxootiga ka shaqaynayay awal waxay ku shaqayn jireen laba boqol hadda boqol iyo konton laba boqol ay ku shaqeeyaan mana isbixinaysa haddii laba boqol uu qaado oo saddex goor uu iska daba noqdo ten tenka uu isaga daba noqdo shidaalkii 5 litrki uu ku shubtay uu dhamaado kun iyo laba boqol ah wuxuuna haystaa afar boqol oo shilin uu haystaa wax walba hawaday kale miceeshadii baabuurtii waxa waxaanu qaadan bal anagi waxaanu cunna male dee baabuurtaasaan ka heli jiray cadayska iyaga mar haddii shidaalkiga u qaaday gaari walba uu baakimayaa uu sanayaa dee xukuumadda un baa sababa waka hooyo sixir bararka iyagaa rabaa inay ka hadashadaan sixir bararka iyo waxaan baabuurta qaaliga loo ka dhigay shidaal wax walba way qaaliyoobe wax dhaqaaqaya male si socod male dee waxaan codsanaynaa in wax laga qabto sixir bararka shidaalka maalinba wax lagu daray xukuumadda dee waxaa laga wada shidaalka noo jir dabcimaxaan ku hadalaa maxaanse ku aamusaaba noqonaysa waa layska aamusayaa hadal ma jiro hadda rag ma jiraan gawaarida dhigay oo ha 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 waxaa baabuur ku jeedaa baakin weeyo bilaa shidaal bay u taagan yihin lacag la'aan bay u taagan yihin waxay ku shubaan bay mabaleeda anaaba koowka oo haalta yaro halkaa igu baahiya sideed toban cashaa jirta sideed tobanka cashara ma dhaqaaqi bismillaahi casarkii markaan guriga aado aabo keen bay leeyihin waxaanu cunno de xagaan ka keena mar dadkaan de xagaan waa lacaga keena maba haye marka laga soo tagay guud ahaan shidaalka qaaliyoobay xeryaha qaxootiga dhadhaab ee dalkan Kenya dadka ku dhaqan oo markii horeba duruufo adag oo dhanka nolosha la daalaa dhacayay ayaa hadda waxa ku soo kordhay sixir barar sidoo kale dhanka miciishada ah
oo waxa sara u kacay si guud waxyaabaha qutrada ee la qoota sixir bararka Kenya ka jira ayaa loo aaneynaya kadib markii xukuumadda dalkan ay dadka Kenyaanka ku kordhisay canshuuraha laga qaada waxaana xitaa arrinkaasi ka dhashay in dadka Kenyaanka ee ku nool caasimadda dalkan ee Nairobi ay marar badan sameeyeen dibad baxyo ay arrinkaas ku diidan yihiin aadan Cabdi Cabdullaahi warbaahinta Shabeel xiriirada dab